بسم الله الرحمن الرحيم هالكني وتلفيشن كعالمي جا يونيفرسال استوديا كويا لندن داوديال ومالين أربعة أوفر طبعا بشهر رمضان هجرية دا كون أفر بقول أفر, أفر إن بش أبريل وعشان لبده كون يصدق يلا باتن كا عالم كيم كقول كي وين يونيفرسال تي في عاد كده هنكرتان وحكم دا مدعويني كان ودن كامريكن جي ترام أيام مالين كيد جلين كيدن بوحة وصوفر ديستي محكمة كوتالا قبل halkaas e oo logu akriyay guud ahaanba eedaha loo haystay iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadaasi dad aada u fara badan oo ay kamid ahaayeen dadka isaga u doodaya oo kala duwan aaga ay arintu ka dhacaysa ee new york ee manhatan waxaa la keenay ciidamo kala duwan oo ah kuwa loo yaqaano sicret service-ka oo ilaaliya madaxweyneyaasha kursiga ku fadhiya ee mareykanka iyo kuwii hore iyo weliba f b i da iyo ciidamada dhinaca maxkamadaha iyo booliiska gobolka new york taasoo ujeedka uu ahaa ammaanka in aada loo sugo loogana hortegi karo wax kasta oo dhibaato ah guddiga iyagu dhinaca cadaaladda iyo garsooraha maxkamadda ugu sarreeyey ayaa soo bandhigay eedaha kala duwan ee loo haystay madaxweynuhii hore ee dalka maraykanka donald j trump markii uu soo fadhiistay ee uu dhagaystay kadibna waxa uu sheegay in haba yaraatee waxaa la sheegay oo dhan ay been yihiin oo la dhoodhoobay wax dembiya oouleeyahaana aanay jirinin maxkamadda waxay shaaca ka qaaday in madaxweynuhu uu bixi karayo oo uu ku laaban karo halkii uu ka yimid iyo gobolka florida iyadoo dammaanad ay tahay inuu markaasi ku baxay maxkamadda kale dhagaysigeeda waxaa loo qabtay afarta bisha deseembar labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaana kahor loo sheegay garyaqaanada isaga matalaya ee u doodaya inay ka keeni karaan wixii ay ka qabaan arintan iyo eedaha lasoo jeedinayo ilaa bisha agoosto ay wakti haystaan ee sanadkan waxaa loo haystaa eedamo kala duwan laakiin kuwa aadka diiradda loo saaray maalintii shalay ee hortiisa laga akhriyay waa ilaa soddon iyo afar qeybo ka kooban waxaana ugu weyn arinta ku saabsan lacagta gubada ama laaluushka la siiyey gabadha iyadoo matasho filmada dadka qaangaarka ee lagu magacaabo stomi daniel oo ah lacag gaaraysa boqol iyo soddon kun oo dollarka maraykanka ah oo labadii kun iyo lix iyo tobankii ololihiisii doorashada markii uu socday ay soo bandhigtay arrin ku saabsan iyada iyo isagu inay isla falfal xumoodeen laakiin arinta uu meesha ka saaray wixii markaa ka dambeeyey nin isagu garyaqaan u ahaa oo lagu magacaabo michael cohin ayaa isagu lacagta gabadha siiyey oo yiri afkaaga qabso oo suubso oo taa macnaheeda loola jeedo hadlen laakiin baaritaan ayaa la bilaabay laba kun iyo lix iyo toban taasoo akritaankii la helay arintaasu inay jirto iyo marxaladaha kala duwan ay soo martay arrimaha kale ee eedda ee lasoo bandhigay waxaa kamid a in ganacsigiisa uu xog beena ka sheegay taasoo iyadana loo arkayay inay tahay arin khilaafsan nidaamka ka jira guud ahaanba dhinaca ganacsiga madaxweyne donald jy trump waa madaxweynihii hore ee dalka maraykanku markii uu ku laabtay gobolka florida iyo marolago waxa uu halkaa kula hadlay dadka taageerayaashiisa oo sugayo markuu maxkamadda ka soo laabto waxa uu sheegay oo uu halkudhi ka dhigtay ameerika waxay ku socotaa naarta taasoo uu ula jeeday dhibaato xoogle ayaa jirta oo la dhoodhoobayo waxa uu sheegay isaga siyaasad ahaan in la weerarayo iyadoo laga carqaladaynayo arinka ku saabsan laba kun iyo afar yo labaaan oo uu doonayo inuu soo dhigto madaxtinimada iyo tartanka madaxweynenimada markii saddexaad ee waddanka maraykanka waxa uu sheegay dembiga keliya ee aan galay haddii aan ahay madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald j trump inuu yahay si cabsi aanay ku jirin inaan u difaacayo kuwa doonaya inay baabi'iyaan ameerika si gaara waxa uu magac dhabay dimuqraadiga xisbiga ah oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa iyagu raadsanaya ee magaciisa doonaya inay dhulka ku jiidaan madaxweynihii hore ee dalka mareykanka donald jytrmp waxaa kale oo loo haystaa arrimo kale oo iyaguna dhammaystir o ay kamid tahay arinta ku saabsan diidmada uu diiday bishii novembar ugo-aankii markii lays doortay oo uu ku guulaystay jo biden oouu ka biyo diiday ilaa iminkana uu qabo in la musumaasuqay eedaha kale ee loo haysta waxaa kamid a waraaqihii aqalka cad ee ay ahayd <laughs> in la geeyo qeybta kaydka qaranka ee mareykanka oo uu geystay halka la yihaah maaralogo oo ka tirsan gobolka florida oo markii dambena f b idu bishii agost ee lasoo <laughs> dhaafay <laughs> <laughs> weerarka ay ku qaadeen oo iy sanaadiiq fara badan ay kasoo bixiyaan arrinka kale ee loo haysto waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday xarunta kongareska mareykanka washington d c lixdii janawary unkooo taageerayaashiisu ay ku qamaameen dhimasho iyo dhaawac iyo burburno uu dhacay taasoo loo arkay isaga laftiisu inuu amray oo uu kahortegi karay laakiin aanuu isku shuqlinin marka hadaba la fiiriyo donald j traamp wuxuu u muuqday nin tooshash badan ay ku shidnaayeen isaga laftiisuna aan is ilaalin arinka kale ee soo baxay waxa uu yahay marka laga yimaado gabadhan lagu magacaabo stomi dinalis oo ah gabadha lacagta la siiyey in ay jirto gabar kale oo iyaduna ka mida kuwa modelka waxmatala oo magaceedu yahay carin madogal oo la siiyey boqol iyo konton kun oo dollarka mareykanka oo la yihi amos iyadoo gabadhu ay hadashay oo ay sheegtay isagaa laftiisa sagaal bilood inay xiriir lahaayeen bil walbana shan jeer ay isarki jireen akritaankiina laba kun lix iyo toban ay xaaskiisa malenia u cudur daarato oo ay tiri iga raali noqo mar haddii si khalada aan ninkaaga aan markaa ula falfal xumooday marka hadaba la fiiriyo guud ahaanba e arrimaha ku saabsan maxkamadda dhinaca new york shaki ayuu ka qabay madaxweynihii hore ee dalka maraykanku donald j trump gaar ahaan ninka jargka sareha ama garsooraha sare ee maxkamadda sare ee new york oo lagu magacaabo joan manuel ninkaas oo wax ku bartay cadaaladana ku bartay wad gobolka new york ilaa aaun iyagayuu yahay garsooro sare oo ka tirsan maxkamadda laba beri ka hor ayuu bartiisa ee baraha bulshada waxa uu kusoo qoray donald j trump ninka garsooraha sarea ee lagu magacaabo juan manuel inuu isaga neceb yahay taasoo u ula jeedo donald j trump laftiisa in la neceb yahay sababta waxaa loo tirinayaa dadka ka faallooda arrimahaas laba arimood inay jiraan waa ta koowaad waxaa jira nin isagu qaabilsanaa madaxna ka ahaa ururka lagu magacaabi jiray trump organization oo ninkaa lagu magacaabo allan wiselperrog ninkaas sanadkii hore ayaa la xukumay kadib markii uu caddeeyey in ururkaas trump organization masuq maasuq iyo waxis-dabomarina ay ka jireen iyo dhinaca canshuuraha mar haddii ninkaas xukunka uu ku dhacay donald j trump wuxuu u arkaa ninkaas u shaqaynayay haddiiba sidaa la yeelay in garsooruhu isaga aanuu u aabayeeli doonin arinta labaad waxaa loo arkaa nin waxaa jira ay aada saaxiib u ahaayeen donald j trump oo lagu magacaabo steve barnon ninkaas oo isagana lagu maxkamadeeyo gobolka new york oo lunsaday lacago fara badan sida lagu eedeeyey oo lacagtaasi ay ka qeyb ahayd lacag loogu talagalay in lagu dhiso derbiga donald j trump hore uu ga dhawaajiyo xukunka marku qabtay iyo ololihiisii doorashada oo ahayd inuu derbi dheerka dhex dhisi doono xuduuda u dhexaysa mexico iyo mareykanka oo lacago loogu talo galay ninkaas uu lunsaday waxaa loo arkaa labada nin oo ay aadka isugu dhowaayeen oo ninoo u shaqayn jireen nina ay saaxiib ahayeen haddii ay garsooraha markaa isaguo madaxda ka ahaa maxkamada u ahaa ninka lagu magacaabo juwan iminkana uu yahay dacwadda loo haysto donald j trump ninka maamulaya in shaki uu ku jiri karo madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald j trump inaan wax ixsaan iyo wanaagii aanu u oolin maxkamadda ku taala manhatan ee gobolka new york waxaa addaba la eegi doonaa guud ahaanba arrimaha ku saabsan maxkamadeynta iminka lasoo horfadhiisiyey iyo maxkamadana socon doonta iyo eedaha kale ee loo haysto iyo wakhtiyada loogu tala galo laakiin isagu wuxuu isu arkaa donald j trump ninaan haba yaraatae dembi gelin dalkiisiiyo dadkiisana u shaqeeya laakiin leh cadow badan oo siyaasad ahaan iyo shaksi ahaanba u raadsanaya si gaarana uu farta ugu fiiqayo qolyaha dimuqraadiga intii maxkamaddu shalay ay socotay ilaa saacadda aanu joogno qolyaha dimuqraadiga iyo madaxweyne jo biden intaba marna kama hadlin arinta ku saabsanayd maxkamadeynta talaadadii donald jy trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee maraykan hore u qabto ama hadda fadhiya oo dembi lagu soo oogo taariikh ahaan tan iyo xilligii dowladda maraykanku jiritaankeedu uu bilowday gaashaanbuurta neto ee reer galbeedka ee dhinaca militariga fadhigeeduna uu yahay magaalada barasils ee dalka belgium ayaa shalay waxa ay guddoontay oo shahaado siisay wadanka fiinland xubinnimada wadanka soddon iyo koowaad ee isaguo kamid noqonaya gaashaambuurtaasi dowlada finland waxay arjigeeda qoratay bishii may ee kal hore markii ay arkeen in rusiya ay weerarka ku qaaday wadanka ukrain ayaa sweden iyo fiinland labaduba waxay qorteen in iyagoo skandinafianka ay ku biiraan gaashaambuurta neto waxaa shuruud ah in marka hore soddonka wadan ee gaashaambuurta ku jira ay wada ogolaadaan dhammaan dadka doonaya inay kusoo biiraan laakiin dalka turkiga ayaa ka horjeestay wadamada sweden iyo finland isagoo ku eedeeyay kurdiyiin uu u arko inay argagixisan yihiin inay dalalkooda ku nool yihiin oo ay tahay in laga masaafuriyo dowladda finland markiiba way isfahmeen marka la fiiriyo dowladda turkiga taasina waxaay keentay in madaxweynaha wadanka turkiga erdogan uu shaaca ka qaaday in xaggiisa finland ay ka fasaxan tahay baarlamaanka wadanka turkiguna uu fadhiistay maalmo ka hor ayna markaasi ogolaadeen finland inay kamid noqon karto gaashaanbuurta milatariga reer galbeedka ee neto munaasabadii wadankaasi turkiga waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha wadanka finland oo lagu magacaabo sauli ninisto oo isaguna ka mahad celiyey turkigu siday u ogolaadeen maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee finland ayaa gudbiyey shahaadada ogolaashaha in la siiyo isagoo qaabilay wasiiradii halkaa joogay waxaana ka guddoomay xogayaha arrimaha dibadda ee americanka antony blincon iyadoo si wacan loo soo dhoweeye finland finland xuduudda ugu dheer ayay la leedahay marka la fiiriyo dalka ruashiya oo gaaraysa kun iyo saddex boqol oo kilomiter dowlada rushiya markii ay maqashay arrinka ku saabsan fiinland inay xubin ka noqoto neto markiiba waxaa hadlay wasaaradooda gaashaandhiga iyo weliba afhayeenkooda kale ee sida joogtada u hadla oo lagu magacaabo dimitri bescof waxaana ay sheegeen in is-ballaarinta gaashaanbuurta neeto ruashia ay u aragto arrin aad u culus oo khatar kuwa xagga amnigeeda iyo istraatiijiyadeeda iyo danaheeda laakiin aynay si gaara waxba uga sheeganaynin waddanka finland maadaama hadda kahor wax dhibaataha aanay dhexmarin waddanka finland muddo aada u dheer oo boqolaal sana ayay dhexdhexaad ahaayeen oo aanay reer galbeed iyo reer bari intaba aanay ahayn laakiin iminka ay isu cabsadeen markii weerarka lagu qaaday waddankaasi eukrain dowladda rushiya waxaay sheegtay sababtay ugu duushay wadanka eukraine inay eukrain colaad u qaaday wadanka rushiya rushiya waxaay sheegtay il gaar inay ku eegi doonto dhaqdhaqaaqa finland iyo xuduudda ay la leedahay aada u dheer mar haddii ay finland ku biirtay arinka ku saabsan gaashaambuurta neto ee isballaarinta qodobka shanaad ee gaashaan buurta neto waxa uu sheegayaa waddanka mid ah wadamadaas oo iminka soddon iyo kow noqdo haddii lagu duulo inay ka dhigan tahay dalalka gaashaan buurta neto oo dhammaantood lagu duulay fadhigana ay ka kici doonaan arrimahan markii ay rushiya maqashay markiiba gantaallo iyo kuwa kale ee xambaara nucleyar-k ayay geysay belaruus taasoo loo arki karo iyada lafteeda inay u aragto haddii naata isballaarinayso iyadoona hubkeeda meelo kala duwan inay geyso waxa ay ka mahad celiyeen fiinland guud ahaanba soo dhaweynta iyadoo dhinaca kalena waddanka fiinland doorashooyinkii ka dhacay axaddii looga guuleystay gabadha ugu dadireed marka la fiiriyo ra-iisul wasaarayaasha adduunka sanna marin oo ay xukunka ku guuleysteen qolyaha conservatifka iyada si gaara ayaa waxaa loogu ammaanay laba arrimood arrinta koowaad oo ah qab qaabkii loo maareeyey cudurkii covid nneteen-ka markii uu ka jiray guud ahaanba dunida iyo arintan la dadejiyey ee bishii may ay codsadeene ah in fiinland ay xubin ka ahaato gaashaan buurta neto markaa daba la fiiriyo guud ahaanba arimaha neto waxay noqon doonaan kuwo ay il gaara isku hayaan rushiya oo loo arko in iminka ay laba jibaarmeen xuduudda waddamada neto ay laleeyihiin rushiya oo awal kala bar ahayd laakiin iminka ay ku biireen ilaa kun iyo saddex boqoloo kilomiter oo dhinaca finland ay markaas rushia ay wadaagaan

arrinkaas markii uu soo baxay waxaa markiiba carab muujiyay wadanka china oo u arka taiwan in la aqbalo ama la soo dhoweystaa inay tahay arrin ayada carqalad ku ah maadaama china ay u aragto taiwan inay dhulweynaheeda ka tirsan tahay haweenadan madaxweynaha ka ah wadankaasi taiwan amaa jasiiradda taiwan ee tasai inkiwen waxaa la sheegay inay horey ugu sii hakatay magaalada new york markay kusii socotay wadamada bartamaha ameerika sida gwatemala taa lafteeda oo ay mar kale ka hadleen qolyahan lagu magacaabo rash ee china oo ay u arkaan inay carqalad tahay in shaqsi ka socda taiwan lagu soo dhoweeyo carada amaba ciidda wadanka maraykanka xiriirka udhexeeya maraykanka iyo taiwan ma aha mid diblomaasi laakiin arrimo kale oo ka taageer dhinaca milatariga ayaa ka dhexeeya saddex iyo toban waddan oo dunida ayaa xiriir diblomaasi laleh marka la fiiriyo taiwan chinana dhammaan waxaasoo dhan ma ogola dhowaan ayay ahayd amaa bishii hore markii hunduras oo ka tirsan wadamada laatin america ay iyadoo laleh xiriir diblomaasy dhinaca taiwan ay u bedelatay ama udiga rogatay dhinaca wadanka china china waxay qabtaa inay taiwaan ka tirsan tahay dhulweynaha china markii doontana ay soo cishan karto iyadoo adeegsanaysa cudud milatary arrintan iyadaah waxaay tahay mid kasoo horjeeda marka la fiiriyo reer taiwan oo isu arka si dimuqraadiya inay isu doonteen waddan gaarana ay yihiin islamarkaasina saddex iyo labaatan malyan dadka reer taiwaan ay dhan yihiin ciidankoodii cududooda milatarina ay kor u dhaafeen saddex boqol oo kun oo ruux oo ah militariga taiwan waxaa daba la eegi doonaa kulanka kevin mkarsi afhayeenka aqalka wakiilada kongareska mareykanka iyo tasai ay yeeshaan iyo china waxa ay arrintaa ka tiraahdo nancy belosi kal hore markay tagto taiwan dhibaato xoogle ayaa dhacday iyadoo ay markaa ciidamadooda soo bixiyeen china hadday tahay kuwa badda iyo kuwa cirka iyagoo ugu goodinaya cudud militery inay leeyihiin oo ay tahay aagga amerikaanka iyo qolyaha lamidihii inaanay markaasi imanin waxaa jira hay-ad uu sameeyey prince william oo ah reer uk oo ku saabsan in ammaanka la ilaaliyo dhinaca adduunka marka la fiiriyo iyo gaar ahaan dhinaca daryeelka degaanka waxaa lagu magacaabaa erth short price oo ilaa afar sannadood ay jirto waxaa kusoo biiray guddigeeda sare gabadhii horay uga ahaan jirtay ra-iisul wasaaraha dalka new zealand jaziinda arden oo iyadu iminka aan ra-iisal wasaare ahayn dhowr bilood ka horna jagadaasi ka degtay prince william oo uu dhalay boqorka wadankan oo lagu magacaabo jarles ayaa waxa uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay jaziinda arden iyo dad lamida inay hay-adda kasoo qayb galaan maamulkeeda isagoo u arkayo horumar in la gaari karo ku saabsan degaanka sidii markaa loo xasilin lahaa waxna looga qaban lahaa dhibaatooyinka lagu hayo

ciidamada labada <laughs> dhinac way soor fadhiyaan mar walbana waxa ay ka murmaan arinka ku saabsan dhulkaas laakiin dowladda china ayaa bishan kawadeediyay koob iyo toban qaybood oo ka tirsan dhulka laysku haysto ay isku dayday inay magacyada ka badasho laakiin dowladda hindiya oo ka biyo diido waxay u aragtaa dhulkaas iyada lafteedu inay iska leedahay arintaas ayaa soo nonoqotay dhulkuna inta badan waa dhul biyood xagga harooyinka iyo weliba xagga webiyada laakiin haddana ay u arkaan labaduba in gobolka isagah uu yahay mid iyada ay qolo walba ay gaar u leedahay laakiin weli waxba kama imaanin culaysa dowladda chinas waxay u aragtaa guud ahaanba gobolkaas inuu yahay souh tibed halka lagu magacaabo laakiin hindiya taa uma aragto labada waddan waa labada wadan ee adduunka uga dadka badan china oo cooba iyo weliba indiya oo laba ah xagga ciidamadana waa labada wadan ee uga ciidan badan dunida mar haddii dadkoodu aada u badan yahay وحل إيجي دونا هدبا قابك يسيد اسفهم ودعوه لكن مدو أي أرنتاني تاقنيت لنا إيه عجينا إيا إنديا ولو قلب حوغل إيا دقال حوغل لبدا لنا عبانو كدحينين ورق يوكي وحا كميدا مركي تاليبان كو أي قبسة دين بشي أغوست اللبكم كوبيا اللباتن مقالة دا كابول أفغانستان أي كبحين قودهان دبلماسيين تو وحي صورهان دبلماسيين تو سيدا يوكي دادكي لشاقين تري أنوغدين كوي لنا عقرقاركا كوي حافي سيدا يو كوي لنا عامنقا

garyaqaanadu waxay sheegeen dadka nebaleska iyo weliba hindida ah oo a dadka dhinaca amniga ka shaqaynaya safaaradaha canada iyo uk ee ku yiilay magaalada cabul da-dooda inay udhexayso soddon iyo toddoba jir ilaa lixdan jir weli dood ayaa socota garyaqaanadu ay ka biyediidsan yihiin laakiin dadkaas subax subaxyada kamida ayaa la weeraray hoteelada ay joogeen ee ku yaala dhinaca galbeedka magaalada london waxaana la geeyey goobo lagu hayo oo ku yaala agaga dhinaca gadwick airoport iyo weliba hetro airoport waxaa la eegi doonaa sida dadkaas xaaladooda ay ku dambeyso ugu dambeystiina taalibaanka magaalada cabul ee dalka afghaanistan la wareegay bishii augost labakun kobyaa iyo guudahaama dalka afghanistan ayaa waxa ay go-aan ku gaareen haweenka reer afghaanistan inaanay ka shaqeyn karin hey-adaha jamciyadda qurumaha ka dhexeysa arintan iyadaa ayaa afhayeen u hadlay jamciyadda qurumaha ka dhexeysa waxa uu magaalada cabul ka sheegay inaanay wanaagsanayn maxaa yeele haweenka reer afgkhanistan waxay si aada ula shaqaynayeen haweenka kale ee reer afghanistan oo ay tahay dhibaatooyinka xooggale ee haysta ee dhinaca nolosha iyo dhinaca binaadannimada antonio gunteras xogayaha guud ee qaramada midoobe ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in hablo taageeraya hablo kale oo walaalahooda in markaa loo diido arrintaasna ay ka codsadeen taalibaanku inay tallaabo ka qaataan oo ay markaas arinkaas ay furdaamiyaan

كلمتين اسمدافين وحين نقول لنا هاي رمضان مبارك يا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته